دي دحان إلى هذا كهبل وأرنت برا والمذاحد يدلك وقلت ريسا كهبل ووحينا كهبل أرنت قدينا كهبل مذاحد سرود دولة فدرال كها وحا الرئيين يجب وحا عند الودين كالنقضان وفرفر يشتار والله ماذا قرب وقد يشب الأسواي في صهر كينان وقوض هذا لا أرنت برا ووحي هاي المذاحد وإنه وإنه انتهض له قدروا حرال انت قدروا ومحكمة قدروا وخلص كهالك كدعي إدي كدن بيسي الله سوء عقابي هاي إلى هذا كمان هذا حس الشيخ وحا امغا عودي قف لا شقين كرا وحا او لا مغا عودي قف بروجرام كيسا فولونيا حس الشيخ دولدا اسغا مدخوينه كا وا لا دورتي وقتي 15 كي ميبي اهي و خود كانسري قف لا شقين كرا مركاي ايمان سومالي او هرتي من عالم كان dibaato Soomaaliya la raba waxa Soomaaliya ka socda wadamasha iyo dhaqaale ku bixinaya qof ku bixinaya haynaa Soomaaliyeed baan isku ka adeegsanaya waxa uu hoos inta soo xubada afin gurigiisa nadiifsado markuu ka hadlayo gedo inuu gurigiisa nadiifsado markuu xasse sheekii madaxweynaha iyo dowladda iyo golaha wada sheekada inuu gurigiisa nadiifsado Saciid Cabdullaahi Bari lix bilood koor baxay markuu oo markaas sara koor baxay markuu Xasan intaas oo kharash ah codadkiisi wixii oo dhan la kharash kareeyay wuxuu ku tilmaamay in golaha wadashiga qaranka uu yahay mid u xidhan Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaare Hamze taladana cid kale aysan la lahayn taa waxay ugu kaliftay in aan banaanka ka tago aanan ka qayb noqonin shirarkii ugu dambeeyay ee dhacay kulliyow ogna maalin walba tii imaanay markii la dooray doorashada hadda socota weeyana campaign kamid ah Saciid maalintii laas aanu duqanay wuxuu lahaa inoo 25 doorashadu isku aatiin waa meel campaign lagu galo maalintii koraysay Saciid wuxuu yiri inaa deynaa baa lagu bixiyay Cabdiweel Gaas wuxuu yiri awl casri baa lagu bixiyay furo tabtaas la wada way aan saaxiibyal ku soo dhawaada falanqaynta diirada Shabeelle arrimaha siyaasadda markaan ku qaada dhigno shalay magaalada Garoow waxa kal fadhiga baarlamaanka ee Puntland furay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani qodobad dheer halkaas uu ka jeediyay ayaa madaxweyne Saciid waxa uu soo hadal qaaday qaybo kala duwan oo markaas siyaasadda uu ka hadlay dawladda dhexe madaxdeedu ayuu aad u dhaleeyay isagoo ku tilmaamay in ay marka si gooni ah u goosteen wada tashigana aysan ka qayb gelinin sidaa darteed Puntland ay gooni marka u taagan tahay golaha wada tashiga qarankana aysan ka mid ahayn waxa uu soo hadal qaaday laascaano dagaalka Soomaaliland ay ku hayso waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Muuse Biixi ciidankiisu hadii ay duqeynta kaga joojin waayaan laascaano in ay gurmad u fidinayaan xoogna la isaga dhicin doona waa sida hadalka uu dhigay Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu wax lagu xumaado ku tilmaamay dagaalka ka socda Baraawe iyo sidoo kale xaaladda ka taagan gobolka Gedo oo dawladda madaxdeedu ku tilmaamay in aysan u adeegsanin qaabka dawladdii farmaajo marka iyagu ay ugu la dhaqantay siyaasadda Puntland iyo dawladda dhexe ayaa meel adag taagan wasiirro ayuu maanta xilka qaadis ku sameeyay Saciid Cabdullaahi Dani qodobadaas ayaan ka fargareyn doonaa nus saac ee barnaamijka falanqaynta oo noo socdo studio waxa ila joogay Yuusuf Maxamed Warsame oo qoyan siyaasadda aad uga faalooda ah Puntland marka aad uga warqaba muddo fara badan halkaas ku sugnaa waxaan qadka ku jira oo dalka dibadiisa ku maqan xilibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo asna aad uga faalooda siyaasadda geeska sidoo kalena qayb ka ah siyaasiinta Puntland ee aan ku bilaabo Cabdi Barre inuu i maqlo aan weydiiyo xilibaan Cabdi waad maqleysaa waa ku maqlayaa si fiican waad mahadsan tahay aan ku bilaabo Yuusuf Yuusuf soo dhawow shalay Dani waa hadlay qodobad 20 daqiiqo soconay soo jeediyay maxaa kaaga baxay hadalka aad horta waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bada saxaafadda oo dhan aad barana waa salaamayaa sidoo kale runtii su'aashaasi jawaab gaaban bay leedahay waxaan maleynayaa
مدو كما غرقوا دب وصلنا أوري وأمام على قلي هلا ولا هلا اللي يروح أوري دب على وص يجروا هذا الكاس وحوي سمال بويرية يحق عن قبلية يقدر كهلية والنف جور عن جيدا كما وارتو صابت أولي هروي حتى هاي ودي وحوي damaan hadalada hore u sheegay iyo waxa hadda ka hadlay wax iska hor imaaray waayay waa kala qaad qaadi doona qodobadii uu ka hadlay madaxweyne dani iyadoo digniina la muujinayay in qalalaas golaha baarlamaanka uu ka dhax dhici doono inkastoo taas aysan dhicin abdi barre xilmaan soo dhawow maxaa kaaga baxay qodobadii shalay saciid uu ka horjeediyay golaha baarlamaanka puntland بسم الله الرحمن الرحيم أد بعد السلام يا غريدين بصاحب بدأ هو ميشو كتيرة انتي وافق ربسي عن وضد خواء قلب كران دوران كرا كنتي قد بدأ شري مدحوين الدين التشيري وحان أنه واركا خد بدأ كهذا ليسي حالات الصومالية ما أنت أي مريس إني صومالية بد بعد أبا عن تهي إن عن ملكا الغدرين ود تارجت كلا في صومالية حقين لك يعني حقين ما أنت حالك يدو مرهي إذا الله يعيد دمانته دجال أو من أو ملك دوليسة أو ملك أبسانيسة أو دد كدوليسة وحنو أركا دد عن كلا ده الصومالي من عن كشقيين أو قامين في الفكرة مركا واحد في عن إنه إسكت إنه فرق فيغة دن صومالي بعدني كهرلي دن جار كموسنا عبد دن شخص كموسنا عبد صومالي ما أنت أمبا أنا مال دبعت كم على يقبل قبيل كدولة يدولة دولة دولة كدولة شمانت وما بعنا مانت الصومالية واحد وبعنا في حل يسوا كيرد أنت إنه عينه وفعل تما إنه أنت إنه هبل إنه وعيسان إنه أنت إنه هبل سياسة بس دبجل إنه وأين أن دن صومالي كشقين إنه ودن قرني إنه كشقين إنه ودن جود إنه كشقين إنه ونبدأ نكرس كفر سنة يو صومالي حل كيدو مرة و مركي إنه صومالي أهرستين عالم كان dibaato Soomaali laga raba waxa Soomaali ka socda wadamashay dhaqaale ku bixinaya qof ku bixinaya aynagii Soomaaliyeed baan isku ka adeegsanaya aynagii baa midba mid xilsanaya midba mid ku ordahaya waa leena kale yahay siyaasi Soomaaliyeed inta banaanka soo istaagay raad war halka inuu wax ku bedelo hadaynu maalinka safiirsan hebel baashaasi iyo hebel baa kan ku hadlay xageebay u socnaa dowladda xiliban waxaan rabaa waa maasantahay waxaan rabaa inaan ka dhaxgalo bal aan kala qaadno arinta uu ka hadlay ee dawladda dhexe ee xiriirka isaga kala dhexeeya xukuumadda hadda jirta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo soo hadal qaaday wuxuu ku tilmaamay in golaha wadatashiga qaranka uu yahay mid u xiran Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha Hamze taladana cid kale aysan la lahayn taa waxay ugu kaliftu yiri inaan banaanka ka tago aanan ka qayb noqonin shirarkii ugu dambeeyay ee dhacay sidee kugu la muuqanaysay oraahdaas ah in golaha wadatashiga cid gaar ah u xirantaa uu ku tilmaamay أنا anigu horta ila wadanka waxaan joogay dawladda Cabdullaahi Filaa maanta wadanka waxaan joogay maalmo yar baan ka soo baxanahay ee runta xaqiiqda Soomaalidu xaqiiqda waxay difaacday ama shakhsi bay difaacday ama shakhsi bay daba gashaa anigu siyaasadda xoogaal oo wax xaqiiqda ka hadlaya waxa maanta dalka ka socda madaxda maanta dalka ka socda madax ay Soomaaliya soo martay ma aha dalkan biyotoni ila madaxweyne biyotoni ila madaxweyne waxay gacanta ugu jirtaa madaxweyne Xasan Sheekh ugu jirtaa ninkan la xamsaha la sheegay waa nin maalintii waxba gacanta ugu ma jiraan ila shaqo dhar waxa wata madaxweyne baa wata madaxweyne waa aragtay meel kasta asaga ordahay shirkasta asaga ordahay agaasina gud shirkiisu qarsanaya dastuurkiibu iska laabay wuxuu doonaa ku dhaqmaya dalkan wuxuu u baahan yahay in loo dhibriyo hadii la yiri waxaan khaldan sharciigii baa laga leexday sharciigii baa laga tuntay ma ahan in la yiraahdo maaragtay hebel baasaana iyo maamul goboleed baasaana in la yiraahdo ma ahan waxa inaad deeqdaa waa sharciiga lagu tumanayaa inuu ilaalino aynu dawladnimadeena miis waxa lagu soo noqdo waxa loo dhigay in hal sano waad maansantahay aad u maansantahay Yuusuf ka waran arinta golaha wadatashiga qaranka uu Saciid Cabdullaahi Dani ku tilmaamay in ay si gooni ugu xirantahay madaxweyne Xasan shirarka la galana wadatashi uusan si dhab ah ula sameyn madaxda marka ka soo qayb gashay adeer horta waxa wanaagsan qofku waa runtiis abdi barre markuu leeyahy systemka iyo soomaalinimada halagaajiy yes I agree waa ku raacsanahay waa arrinta keliya macquulka laakiin aniga abdi barre hadda waxa weeye dad isku degaan ka nimid baan nahay laakiin waxa layihahdaa clean your house marka hore horta gurigaagu inaad nadiifisaa Saciid Cabdullaahi Dani iyo 24 sano oo Puntland iyo Puntland tii hore iyo tii dambe weliba aan u kala naqaano waxaa la horta intu si khudada akhriin gurigiisa nadiifsado markuu ka hadlayo gedo inuu gurigiisa nadiifsado markuu Xasan Sheekh iyo madaxweynaha iyo dawladda iyo golaha wadashay ka hadlayo gurigiisa nadiifsado Saciid Cabdullaahi Dani lix bilood ka hor baahad markuu
ومرحل سر كور بيحيد مركو حسن انت عصو خرشة عدد كيسي وحيودن كل خرش كريني هذا ودن وحيسكو هيا ودن شخص سعيد وحو كعرغي هذا ما هدن قرن ما هالشيس كان وده تشيغا كوشيغي يا مك قولها وده تشيغا سعيد ماها مركو قول رسو وكبحان وسم ريبان تغي انتو ديدي او لبريي او واحكا ستالة سميي او لعلادو كسود دغي وعلى سور لغيسي انت عصو خرشة كبحيسي سعيد مرع الله مركو دنتي سكوايو قرن ميقان مامولك حتى كتشير قروونا ولي يسوحو لسنا ميل لغو قارو دن ايو بوسيشن اي ميل العقل وغرسو يوسف واحن ربا سعيد دولد الحي محوكو محيكو حيسا واحن لسكو هاي محيه سعيد محوكو هايستاوي سعيد دولد دي كوريسي محوكو هايستا تي كسي هوريسي محال لغو هايستي واحاوي واحان ربنو وانا حلاح بنتي لان لباتة نقول عادي انلغا واحي كمل احي waxaa dhacday in waa ay jirtay federaal hal dowlad federaal iyo Puntland kariya waxa 50-50 baa la soo maray wax barashada 100kiiba konta budgetka 100kiiba konta dhahada waxba ismay lix baa la maray gobolka Banaadir baa meesha ordaya fahamkaas horta wuu dhamaaday marka Saciid asaga baa ogolayn wax aan dad shakhsi ahayn ma ogola hal Xasan wax fudud baa ku sheegaya Xasan inta la burmay oo la burmay oo wax walba la sameeyay oo wiilkiisii keenay wuxuu hal ay ugu daro gudiga arrimaha federaalka simple واحد شخصية. واي أدب ما سنتهاي أنا كل لابتو حلبان عبدي عبديو يوسف حاو كذا واجي إن دناها شخصي جاي سعيد وكرب الدولة ده حمرك وكواي ولنا استاجي سياسة دنا وكد كبيد يتسني هاي وتصال أسواقته إن دور الشدي مرك هاي سد ويجي وقدم بيسيدني وقرش جري عدد كيسن وكبيري معدحوين حسب arintaha bal wax ka dhahay siyaasadda iyo shakhsiyadeed ee tii Puntland bad dawladda dhex laga waayo in gurbaanki mucaaradnimo la qaato aleer waa maasantiin halka kalmad horta Yuusuf baan leeyahay Yuusufow haddaad Puntland eedeynaysid ama Saciid baan eedeynaysid intaad miidiyahaas aad u cambaareynta u dhirinaysid horta waxa fiican intaad deegaanka leeyahay waa ka soo jeedaa tagtid waxa jira wax ka xalli oo qayb ka xalli oo qayb ka qaado oo hadii wax khaldan yahay horta wax ka xalli taas aan horta markii hore ku leeyahay midda labaad waxa weeye sideeba siyaasadu waxaan kartaayo Cabdi Barre inaan gurigeena hagaajisnaan loo fiican Cabdi Barre siyaasadu Saciid aniga adigu ma qaban karno Cabdi Barre waad ogtahay lama hadli karno waa ninka boosaas ku durduriyay digadii ka dhigay intaas oo qof dhigis faro ka daayaan waxa dawladda uu ku haystaan waa wixii shala farmaajo uu ku haystay saddex sano waxaan ku kharash gareeyay sa farmaajo kursi uga tuuri lahaa arintani maaha arin la xalin karo arintan waa in la iska qabto dadkan ummada meesha joogtaana waa dad dhibaateysan ciddow eedeynaya iyo wax eedeynayaan wax ka jira ma jiraa Saciid Yuusufow waxaa fiican inaad baratid dooda qaabkeed inaad baratid qofku markuu hadlayo doodaha ka soo dhexgalin haddaad dani u xanaaqsan tahay anigu ma xanaaqsan waxaan rabaa dal Soomaaliyeed nabadahan rabaa waaye horuusoo Cabdi Barre meel aan hadal ku jirin ha la aadina horta bal adoo degan horta qofka la dood inaad qofka la dood adoo degan la dood meesha waxa laga hadlayay meesha hadalka aadaysid isma lahan horta sideeda siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan dan joogtaa ay leedahay shalay labadii wada socotay baa maanta iska soo horjeedaysa shalay labadii saaxiibka ahayd baa maanta iska soo horjeeday oo ishaysataa maanta dan saaxiib ku ah siyaasadduna waxa weeye waxa khaldan in la tilmaamo haddaynu ku galgalano hebel baa kursi loo diiday iyo wiilkiisu watayay waxaa siyaasad maaha nin weyn oo mas-uul inuu waxa wuxuusan xaqiiq u hayn Cabdi Barre waxaan rabnaa sida Yuusuf hadda u tilmaamay Cabdi Barre bal tilmaam Saciid iyo dowladda dhexe waxa isku hayaan bal tilmaam waan ku tilmaamayaa sida waxa fiican doodaha dadka mas-uulinta marka lala doodayo hadalada fadhi ku dirka horta meesha inaan laga imaan adeer waxa la isku hayo waxa weeye anigu xoogaal baan u ahay waxa la isku hayaa maahan dan shakhsi maahan dan iyo kursi la isku hayaa maahan xaqiiqda dhabta ah la isku hayaa waa dastuurkan dhaqamadiisa lagu dhaqmo nidaamkii dawliga ahaa la ixtiraamo power sharing qaabkiisa la ixtiraamo sharciga dastuurku wuxuu qaba la ilaaliyo inaan koox kaliya iyo group kaaru ayna dawladnimada iyo sharciga tunka saaranin waxa la wada ogol yahay oo dawladnimada loogu siman yahay miiska lala yimaado wada ogol Soomaaliya weli xaalkoodu ma dhawa wada wax walba heshiis in lagu ahaado weeye ma ahan kooxu inay tiraahdo sharcigan saan doono ugu tumanaya ama waxaan doonaa sameynaya ma ahan dastuurka akhriya waxaan jeclaan lahaa Yuusuf waxaan jeclaan lahaa waxyaabaha la isku hayo Cabdi Barre waxaan rabaa qodobka dastuurka qodobka konton ee kaadi qodobka kontonaad ilaa konton iyo afraad bay ku xusan tahay waxyaabaha la isku hayo iyo qodobada la isku haysto
iyo sharciga lagu tumanayo intaas ku cad waxa la isku haysta marka aanu xogaa albaano ahay waa sharciga iyo nidaamka dawladda la isku haystaa wa isku ma haysta muxuu ahaa wax kale isku ma haysta Cabdi Barro waxaan rabaa anigu aad kugu mahadcelinayo dood dood fadhi ku dirirmaa qoyahana fadhiya adigoo xilibaan hore fadhiya waxaan rabnaa waxa jira ee rasmiga ah ee siyaasada Puntland iyo kulaylka hadda ka dhex jira dawladda dhexe dadka inaan u tilmaamno aragtidaadu aad bay saleem u tahay Yuusuf aragtidiisu saleem weey waxaan rabnaa inaan wax saxna ah aan kugu celiyo adiga qudhaada سعيد عبد الله الدني حلق الدولة والضيال كقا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 ق
bilow ahay shirki magaalada muqdisho iyo qodobadii ka soo baxay ee heshiiska ahaa labada saxiixay saciid abdullahi dani waa uu ka biyo diiday marka inta uu puntland fariisan lahaa ee garow fariisan lahaa cabdi barrow ee madaxweyne saciid miyayn iyada qudheedu qumanaan lahayn inta soo fariisto yimaado madaxweynaha la xaaltamo wixii qaldan u sheego aragtidiisu miiska soo saaro miyaynan qumanaan lahayn cabdi bar adeerka de waxaa ka horreysa ha soo fariisto waxaa ka horreysa horta qodobada lagu tumanayo horta marka hore in la saxo meel qodobadii dastuurka ee lagu tumanayo oo dowladnimada lagu tumanayo qofkii inuu markhaati ka noqdo maayo waa ogeydeen bishii January horraanteedii shirkii u dambeeyey oo uusa goobjooga ahaa waxaana inuu saxiixay waxaana inuu yidhi waa masayr soomaaliyeed oo u baahan in laga wada tashado oo dowladda dhexe maaha inay iyadu go-aan ka gaarta maahan waa wax dastuuriyan ku saabsan oo u baahan kashaqeyn u baahan oo aan dowladda dhexe shugul ku lahayn dee waxaa la isku haystaa adeer waa waxyaabahaasi waxaa la isku haysta waxa weeye maahan in si kale wejiga loo duwo shuruucda la isku haysta waxaa fiican oo dalkan hagahaya inaan qof gaar inaan maaragtay lagu tuman oo ummadda berri ka maalin ilaa maantay xasan sheekh waa tagahaya dani waa tagahaya waxa maanta haraya waa jiilkiina waxa socda jiilkaana waxaa laga rabaa wax loo aayo oo aan berri dhibaata ka imaan soomaali in loo horseedo tiibaa marka puntland hortaagan tahay ay leedahay waxaana khaldana waxaan ku saxan way aada baad u mahadsantaa yuusuf yuusuf aan usoo laabanno saciid hadda inta uu ka dhawaajiyey xildhibaan cabdi barre qudheedu isaga wuxuu tilmaamaa in ra-iisul wasaaraha shaqadii loo igmaday ee xukuumaddii inuu garwadeen ka noqdo ahaa oo laanta fulinta ahayd inuusan qabsanin halkaasna uu ka yahay xogeye madaxweyne sida uu tilmaamay saciid markii uu ka hadlay halka waxa uu tilmaamay xamse inuu xogeye marka u yahay madaxweyne xasan shaqooyinkii golihii wasiirada ee la rabay in uu xamse dadkula xisaabtamana xasan sheekh maxamuud madaxweynaha uu ka dhigtay ergey iyo la taliyay uu ka wada dhigay arrintaas eeda saciid uu soo jeediyay bal wax ka dhig horta waa mahadsan tahay niyhow cabdi barre waan aqaanaa waa ex xildhibaan weeye waa runtii doodo badan buu samayn jiray waana ku mahadsan yaha contributionkiisa aniguna waxaan leeyahay horta ummad markaa dhaliilaysid qofka inaan guriga nadiifsanaa fiican ani cabdi barre markaa aan leeyahay macnaha isku meel baan waxu wadnaa ha wax iyagu inoo suusanaan baan rabnaa maanta labayadu waa jeclaan lahaa inuu dani inta meesha ka baxo waddanka dimuqraadiyad ka dhacdo uu hal qof iyo hal qod ka dhaco barwaaqa ka dhacdo 800 kilometer waxaan haysanay aan ku faano from 1998 markii la abuuray maalin walba cabdi barre markhaati uu kayaa puntland waxbaa ka dhacayay maalin kasta mitir ha soo durugto hadda laas caanood baan weeraraya ay xagga waxay ku soo ururtay iyo cad ay ku soo ururtay 17 kilometer magaalada garoowe dhaqaalihii baa la waayay lacagtii baa la waayay adduunkii baa nabadgelya ma jirto maanta waxay soo maraysaa halkaas marka eed aan waxba ka jirin hadda dad dowladda federaalka dusha uga tuurtay horta maalin aan dhahayna macnaha markaan dhahayna anaga dowladda federaalka iyo hooyadii federaalka dee annaga baaba siqiirnayba waa siqiirnay maanta waxaan kusoo koobanay bari iyo nugaal iyo mudug marka dooda iskama leexinay waxaan rabaa cabdi yuusufow arrintan dani uu ka dhawaajiyey 4.5 wax lagu qaybsadaa aqoondada puntland ay ku leedahay dowladda dhexilka ugu sarrey hadda waa waxaa ku fadhiya xamse xamsena wuxuu yidhi waxba nooma qabta ee waa xogeye arrintaabana adan horta waa mahadsan ta dadku waxaa fiican adduunka intaan noolayn waxaa la yidhahda qofkii taariikhda intuusan dhalan ka hor aan aqoon waa dhalaan baa la yidhaahdaa xamse wax dembi oo uu leeyahay ma jirto xasan sheekh waxa uu magacowday qof la shaqayn kara waxa uu la magacowday qof brogaraamkiisa fulinaya xasan sheekh dowladda isagaa madaxweyne ka ah waa la doortay waqtigii 15 meebi ahayd wuxuu keensaday qof la shaqayn kara dazit wax dambi u leeyahay ma jirto maanta cid kasta aniga cabdi barre hadii la oolaha su-aalo magacowda weli si fiican mi waxaan magacaaban lahayn weli aad iyo aad marka caqliga saliimka inuu shaqeeyaa wanaagsan isla su-aashaasaan rabaa cabdi barre inaan siiya cabdi barrow shaqadii xamse waa uu gabow yihi saciid cabdullaahi dani xogayaan u aqoonsanahay madaxweynaha hoos jooga ee warqadaha markaa u saxiixa arrintaa wax ku dar cabdi
marka xukuumadii baa waxa laga hagaayaa xafiiska madaxweynaha laga hagaayaa mar hadii xafiiska madaxweynaha xukuumada laga hagaayana diyaadada xukuumadu maxay qabanaysaa xukuumadu waa inay dalka hawshiisa qabataa waa inay siyaasadii caalamka la soo dhigaysaa waa inay dalka muxuu ahaa dalkoon ayadu isku haysaa xamse waxa laga rabay waa raysal wasaaraha dalka waxa laga rabay meel kasta oo dhibaato ka dhacday sidii raysal wasaarayaasha ka horreeyay inuu tago inuu sidii maaragtay raysal wasaarayaasha ka horreeyay caalamka caalamka heshiisa la soo galo oo fuliyo intaasoo dhan shaqadeedii madaxweynaha isku wata marka xukuumadda looma aasaasin raysal wasaarahana looma aasaasin inuu madaxweynaha u noqdo looyal u noqde waxaa loo aasaasay dalkan inuu garwadeenka noqdo oo hago oo waxa khaldana madaxweynaha kula xisaabtay madaxweynaha waxaa inoo ma fiican dowladnimo uma fiicna waxa wanaagsanna waatar waa inoo fiican tahay la rabaa maahane madaxweynihii oo wax kasta qasahayo oo wax kasta walaaqahaya ma ahan inaan u daba taaganahay oo anigu aan magacyaal u ahay ma ahan waa nasiib darre aada u weyn in maanta la yihaahdo in saaxiib ka yihaahdo waa inuu taladiisa qaataa talada dalka hadduu qaata taladii hal ninba isugu ururaysaa dalkii waa burburhayaa taas waa in dalku ka fekera oo dadkeedu ka fekera in xukuumaddu u madax bannaan tahay shaqadeeda oo ay wadato oo aan wax walba madaxweynaha nacam la oran oo aan loo saxiixin dalku halkaasuu ku burburaya waana wadada uu maanta dalku hayo qof walba maanta u jeedo sharciyan hadda sida uu ka hadlaya cabdi bare siciid intuu dhaliili lahaa siciid waa guddoomiye gobol weeye siciid intuu dhaliili lahaa wuxuu leeyahay xubno federaal ah xubnihiisa federaalka ha la hadlo ha u sheego ha ka hadleen meesha dhexdeeda dowladduna systemkuna waa saas waxay wax ku bedeli karaan ama ay ugu yeeri karaan hadduu leeyahay qaab odaynimo de xamse garow waa u dhashay xamse waa 4.5 ha ka leexda asagu annagaa soo dhaweynayn odayaashaa soo dhaweynayn cuqaashaa soo dhaweynaysa waan lala hadlayaa laakiin albaabkiina waa ka xiranayaa meel cidlaana waa ka eedaynayaa waana 4.5 waan adeer kilo shanana waa dilayaa kana hadda anigu aan booska magacaabin oo ka that's other wax la qaadan karo arrintaas aan halkaa kaga haro waxaan rabaa doorashadii uu soo hadal qaaday khudbaddii shalay aan waxaan rabnaa noqdo inaan si kooban aan u dul istaagno doorashadii soo hadal qaaday wuxuu aad u ammaanay qaabkii u dhacday 30 deegaan in markaa qof iyo coda golihii deegaanka lagu soo doortay dhowaanna xisbiyadii halkaas ay ku kala tami doonaan doorashadii qofkii codkaanaha marka ay suurtageli doonto qaabkii ay u dhacday iyo puntland soo lama tilmaami karo horumar qayb ka mid ah ay ku tilaabsatay dadaal juhdi weyn xukuumadda saciid cabdullahi dini ee puntland ay bixisay adar horta waxyaal badan mar badan aan ka hadlo ma rabo inaan ku celiyo sababtaa puntland markaa leenahay hadda sool iyo sanaag iyo dhulkaas kuma jiraan puntland waa bar iyo nugaal iyo mudug ali dhahar bay kasoo gashay oo dee iska iyaduna waa iska maaragtay disputeka loo yaqaano laakiin doorasho in la qabto consulka waa horumar absolutely cid diidi kartaana ma jirto wax kastoo bilwan laakiin asaguna dee siduu u xayeysiinayay iyo siduu bahasha u ammaanaya maahayn anigu waxaan goobjoog u ahaa tuulo ay degantahay magaalo yaroo ay degantahay 800 oo qof 20 gaari oo tignika baa la keenay garow maxay ka cabanayaan 140 tignika baa la keenay santuuq baa la keenaya maxaa 20 tignikada daba dhigay haddii doorashadii ay dhacayso markii ugu horreysana ay tahay in amnigeeda la sugo oo la xaqiijiyo oo dadka loo tilmaamo maxaa ku jaban waxaa ku jaban hadda puntland waa amni iyo intaas isla kacayso horta caqli maaha wax taas la sheegi kara maaha midda kale 400,000 baa 800,000 waa barakacayaal waa ognahay 180,000 waa barakacayaal adaa tirikoobkaas ayaa tirikoobkaas waa cad yahay in alla intii weliba gabood fal oo ka dhacday baan haynaa waye waye doorashada aan cabdi barro siiyo markaan cabdi barrow doorashadii deegaanada golaha deegaanka ee puntland ka qabsoomtay iyo shalay oo madaxweyne saciid faahfaahin ka bixiyey aadna u ammaanay qaabka ay wax u dhaceen adiga wax ku dar horta hadduu ammaanay ama isagu isku ammaanay ama doorashadii ammaanay xaqba u leeyahay maxaa dhacay maxaa yeelay ilaa lix madaxweyne oo ka hor shan madaxweyne oo ka horreysay baa ku dhici weyday inay systemka la yimaadaan ama doorashadaa keenaan ku dhici weyday runtii puntland waxa ka dhacay asaguna waa ku ammaanan yahay shacabka reer puntland waa ku ammaanan yihiin waa kow taas shaki male dalkuna inuu doorasho qof iyo cod aado cid walbaa maanta soo dhaweynaysoo laga gudbo 66 xildhibaan laga gudbo oo qabiilka lagu soo xulhayay in laga gudbo doorashada waad aragteen oo laba walaalaha kusoo baxday laba isqabaa kusoo baxday marka nidaamka horta waa nidaam aada u fiican
waxa soo hartay Yuusuf wuxuu ka shirqimay intaas oo technical la keenay horta dalkaan waxa weeye inkastoo amni tahay hadana mararka saas kale bulshadu meesha isugu imaanayso oo dad badan isugu imaanayaan oo ma aragtay ciidan ajnabi uusan ku ilaalinaynin waa waajib in la ilaalsho dadka maxaa yeelay waddanka waxaa ka buuxa nimanka dhabarqabayaasha oo dadka arxan darada u dilaya baa hadday rabaan inta soo gurgurto boqolaalka qof oo fayl ku jirta laynayo dilaya marka aad bay dowladda Puntland ama Saciid ugu mahadsan yahay in dadka la ilaaliyo doorashadu ka dhacayso meeshay ka dhacayaan oo intaasoo qof isugu imaanayaan amnigooda in la ilaaliyo sukuuradkooda la ilaaliyo waa arrin ayana meesha aada ugu jirto oo aan la oranin Puntland waa nabad ayaan la taabane Puntland waa nabad baa leeyahay iyo fayl 200 qof baa fayl soo gashay nin dagar qabaha imaanayo isku qaranayo hadii aad eero macna horta doodaada aan dhihin ku dhageysto horta hadda yusuf waa taxadir haddaada taxadirina waxa weeye markasta waa la taxadaraa marka intaad hadda adigu gobolkaa kasoo jeeday in uusan lahayn aad dhaleecaynaysa walaalow inta tagtid wax ka qayrso wixii khaldan wax ka qabo amnigeeda wax ka qabo gees qaado tan bulshada wacyi geli khaladaadka dani sheego waxa tala khaladkaana socda dheh middaasna intaa samey aad ba maasantii waa maasan tahay aan markaas ku laabto arrinta aan u dhaadhaco laascaan oo madaxweyne Saciid uu ka hadlay wuxuu sheegay in Puntland aynan marna indhaha ka qabsan doonin gobolfalka madaxweyne Biixi uu ka wado laascaanood waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ciidankaas uu kala bixin gobolkaas Sool ay arrintu si kale isku bedeli doonto maxay kuula muuqanaysaa halkaas niyo horta Saciidani markii ugu horreysay oo dagaalku ka bilowday gobolka Sool Saciidani raalli kama ahayn inuu gacan siiyo inuu ciidan u diro midna arrintaas waxaa runtii u guntaday shacabkay ahaayeen shacabkii baa jiray Saciidani weligiis raalli kama ahayn isagaana oran jiray maalinta annaga u doodayna Soomaalilan maalinta uu leeyahay annaga Soomaalilan u doodayno xuduudku iyo cad u ahaa haddana waaba gooja cado maba kala dheeraba arrintaas anigu waxaan qabaa inuusan dab ku sii shubin inuusan sii dhibaatayn Saciid halkaa waxa uga eg inuu odaynimo iyo maal dadaal ka galo inuu maanta sidaa u sii maaragta afka ugu sii ballaariyo haddii waxay keenaysaa sidii awalba durbaankii hartiga loo tumayay waxaa la qaataa dadka kale inuu isticmaalo dagaalka kale iyo dadka reer Soomaaliya oo dad wada shay ka ahayd inuu ku wajaho dagaalka halkaas iyo duqeyntii mararka qaar way dhacdaa dad badan baa dhintay waa la qaxay imtixaanaadkii ardada laftirkooda halkaan ay u soo maxay ahayd wadada Saciid oo santaas ahayn haddii uusan dhihin Muuse Biixiyo uu ciidankaa gadaal u guro ee ka bax laascaan haduusan dhihin wadada kale oo Saciid u furnayd maxay ahayd Saciid waxaa u furnay ogow aan kugu daray dadka deganna aad baa looga warqabaa oo 4.5 marka la yiraahdo dadka ay ku tirsadaan waa Puntland haye waa runta adiga dadka ku tirsan waa Puntland laakiin 16 sano ka hor bay Puntland ka tageen xaq darada maanta anagu aanu ka qeylinayno oo anagu waliba gobolka mudug kasoo jeeda aan ka qeylinayo bay mar hore ay fahmeen 16 sano ka hor bay ka tageen way dhibaatada walwalka hadda ay ka qabaan waxa ay ka qabaan garow iyo wadanka ay ka qabaan Hargeysa waxaa badan walwalka ay ka qabaan Puntland baa badan sababta sabton iyo 24 sano Puntland jirtay weligeed hal sano baa qof Puntland ka socday wafdi Puntland ka socda uu tagay laascaanood weligeed 24 ka sano intii kale waxay mashaariicda la qaybsanayeen la joogeen 16 sano u dambeysay maba la isweydiinayo doorashooyinka iyo dowladnimada imaamulka kulli Soomaaliland bay ahaayeen dhacdooyinka yarka oo ka dhacay meesha oo dhibaatadan weyn sababtay Saciid wuxuu ahaa qofkii ku doodayay aan marna gacan siinayn marna ugu talagelin laakiin kacdoonkii shacabka darteed baa jiitay meeshii oo sida hadda aad ka hadlaysay dadku waa wada dhashay baa lagu jiiray haddana uma banaan ereyga inuu yiraahdo waxaa u banaan oo keliya inuu si odaynimo u galo asagoo weliba maamul sheeganaya asagoo qaab kale u soo maraya laakiin xanaaq dhinacyo kale ah Saciid oo victim macnaha wax annaga dhan baa victim waxaan u noqonay doorashadii kharashkii ku baxay iyo lacagtii ku baxday iyo dhibaatadii dhacday doorashadii dowladda dhexe dowladda dhexe ha Puntland dhan baa victim u noqotay araka dilacday marka arrinta uma banaana Saciid afkiisa suu sal u lahaa xiid iyo qaraabo waa nahay Soomaaliland anaan u doodaya baa la rabay maanta inuu u kala xigsado arrintan u hagaajiyo sidaasna uu galay ahay Cabdi Barrow arrinta Sool laascaano Saciid shalay uu ka dhawaajiyey iyo hadalkii kulaa oo Muuse Biixi uu u mariyay maxaad ku daraysaa?
horta waxaan rabaa wax yar inaan sharaxaad sabci raali ahaada. Horta yuusuf waxaan dareensiinayaa allah subxaana qabsashada markii la qabsaday waxaa tugay allahu naxariista cadam nusaa joogin. Markay ku soo xigsadeen oo meesha dhexe qabsadeenna waxaa joogay cabdiweli cali daafi. markay ari cadeeya qabsadeenna waxaa joogay nin waxaa la yifar walaa meesha joogay. ari cadeeya markay qabsadeenna waxaa joogay nin kale yahay cabdiweli cali gaas baa joogay, dani muusan joogin. dagaalka horta taas yuusuf baan dareensiinayaa. dagaalka hadda laascaano oo hadalka dani kasoo yeelay iyo saaxiibka yuusuf leeyahay inuu waagaas garab istaaga yahay. horta meeshaan maanta reer sool taaniska maanta ay heleen wanaaga ay maanta caalamkii ka heleen oo caalamkii la safan yahay oo caalamkii leeyahay halkan duqeyn baa ka dhacday, dhibaataa ka dhacday, dad baa lagu xasuuqay. haddii maalintii horreysay puntland siyaasad ahaan gay lahayd way ku fashilmanayeen, mana ayn heleen. waxaa loo arki lahaa laba maamul oo meesha isku hardinaya oo gobolka isku haystaa loo arki lahaa. waxaa fiican siyaasad in laga hadle maskax iska hordhisan aan ku hadalla maahan, in laba maamul meesha isku haystaan oo laba maamul isku hardinayaan oo labadaba meesha caalamka ay kala kulmi lahaayeen dhibaato badan bay ahaan lahayd. laakiin siyaasado kalo badan baa la isticmaalay oo aada u fara badan baa la isticmaalay. dadkii deegaanka dagaalamay, dad muxuu ahaa dariska ahoo maaragtay dhulka wax kale ahoo daris la ahoo maaragtay dhulwadaag la ahay oo shacabaha u hiliyo garab istaagay, beeshii caalamkuna waa garab istaagtay. deedana hadduu yidhi haddii laga fursan waayo dadka halkaa lagu xasuuqayo la dhagaysan waayo beesha caalamka hadalkeeda la dhagaysan waayo oo somaliland meesha ka bixi weydo, dee puntland ka indhaqarsan mayso, maadaama dastuurka puntland sool iyo sanaag ay ugu qoran tahay oo 17 xildhibaan kasoo jeedaan oo madaxweyne ku-xigeen kasoo jeedaan oo 11 wasiir kasoo jeedaan, dee mar haddii caalamkii maamulka somaliland ka indhaqarsaday oo beeshii caalamka hadalkoodii maaragtay dhagaysan waayey, puntland maanta waxaa u furan dariiq rasmi ah u furan oo beesha caalamku berri ay ku garab istaagi karto oo dadka xasuuqooda intaa ka badan aan la fiirsan karin. marka dadku waa inuu fahmaa, saaxiibkeena waa fahamsiinaya yuusuf, siyaasaddu inayna ahayn iska orod oo iska or inayna ahayn, horta siyaasaddu waa inay sidaas noqotaa. sano aan soo dhaafnay inaad yarow 16 sano aan soo dhaafnay cabdi barre yuusuf waxaa fiican dooda aan hadlayo inaad iga dhexgelin baa fiican. waan kaama dhexgelin, xanaaq baa kaa muuqda, kaama dhexgelin. markaan hadalkayga dhammaysto doodaada la imow, gal doodaada fadlan, taasaan kaa codsanayaa. adoon xanaaqsanayn, adoon ismariiqin, sharciyan iyo dowladnimo ka tilmaam, adoon qofna u gafin, qofna maaragtay hadalkeeda ku weerarin, sida doodu tahay u qayb gal baan kugula talin lahaa. doodu uma baahna hore u soco cabdi barrow, hore u soco agtaytid uma baahna. marka midda meesha taalo waxa weeye oo dad badan leeyihiin maxaa puntland dagaalka u geli weyday, waxyaabo badan baa khaldara ayna u gelayn oo ma haddii puntland dagaalka gasho maalintii hore waxaa loo arki lahaa laba maamul oo meesha isku hardinaya. marka maanta ssc maanta awoodda taageerada ay ka heshay ama shacabka soomaaliya taageerada ay ka heshay maanta mayna hesheen. maanta marka haddii puntland tiri waxa haddii beeshii caalamkii hadalkoodii weliba golaha ammaanka ugu dambeeyo hadalkooda amarkoodu adduunka lagu hogaamiyo muuse biixi ka indhaadaygo, dadkaas shacabka ahoo intaasoo qof la kala baxshay oo la dhibaateeyey oo guryahoodii la burburiyey oo ilaa 300 qof ku dhinteen oo la qaxiyey weli madaafiicda lagu joogo, puntland hadday tiri maanta kabacdi ka indhaqarsan mayno, waxaan u arkaa inay tahay waajib dastuuriyana oo puntland lahay soo baxdan u arkaa. cabdi barre waa mahadsantahay. horta meesha cabdi barre wuu ku welceliyey, waxaana fiican waxa in maaragtay dooda hore looga soco lagu celiyo muhiim bar ma keento. laakiin puntland gobolka sool waxay u aragtaa meel kambayn doorashooyinka lagu galo kulligan waa ognah. maalin walba kii imaanaya iyo markii mid la dooranay doorashada hadda socota weeyana kambayn ka mid ah. siciid maalintii laascaano duqanaya wuxuu lahaa waa inoo 25 doorashadu isku aadiyey, waa meel kambayn lagu galo. maalintii ka horreysay siciid wuxuu yidhi inacdeynaa baa lagu bixiyey, cabdiweligaas wuxuu yidhi awalcasri baa lagu bixiyey, foro tabtaasaa la wada ahaa. marka maaha wax cusub, wax indhaha hadda anagu dad kama dabooli karno. reer sool maanta inay waxa uga welbal badan baa ku yidhi somaliland puntland baa uga walwal badan maanta inay dhibaata kasoo gaaro. waa hagaag, halkaasaan kaga hareynaa arrinta sool. waxaan rabaa inaan dooda waxoogaa soo gabagabeeyo. wuxuu soo hadal qaaday siciid cabdullaahi deni oo aada walaac uga muujiyey dagaal laba qabiil ama laba ciidan u dhexeeya dowladda ka wada tirsan oo baraawa markaas ka dhacay. wuxuu soo hadal qaaday kii ceel berde iyo arrinta gedo uu ku tilmaamay in
عنا قبتينت يو حيرات دل صار يو ملاحظة إلا جوجيو أرين تابو لحكو در أرين تقل هورتو وارين أن وده أغن هاي أرين تبرا وامد كلو أيضا نغو عصب ولا سعودا لك وارين إسكال عصب وحد ما لغتي لك أرين تقل يسعيد داني مو أهين بيوصوها للقادة الحاشة لله هير قدر حال باكسيني يا أخي تاس وحام كتري وحام كويري وحي كان على الحل لبان نضع يوحي أكشقيني يأمدي دادكي لصوت دورتي يأنا إسقو الصوغلاء انتاسو حل لبان هولكا لقوين بكلها العق بكو بحشي قرش بكو بحشي دقال بكو بحشي رنتينا قبل فلك دادكا لوغيستي بقول كي بس سقاشن بس سقا أوكيستي لكن باقا. أحمد سعيد بنت واجب بلان قد شغلكم ملها واحد كستوك نعه وحساب تيد إليه هاي أحمد مدوبي الدولد رح معه سقوس وقبت سعيد يقدو واحد سقوس وقبت كامين كان شوب بلان يسوى كود السعودية بنت لا شوب بلان أيضا لو كل هاي أسمع أنت ودي سي دور ما أو سو قلان معنا حبنا هاس أو شوب بلان كو شوب بلان لكن ما دام قدو أي مدة كقوني أو أيوة أي سو بوسيشن غيرين أو أي سو هبين أيوة سو حشان اللي بانو وح وح لو خصبي أو سعيد وسنك قدو كو خصبي حق الله يسوع دور تكدي من الويسو وريتش أمريكا أرين تاسي أهيد وأنا أرين إسكاكشفن وأنا أقول عاد بقول أرين مو كهل تشربي على أرين ما هاسي أمريكا هو تعين سو هذا القالب ما هي أنت كلا أبرا هو وأرين أوجو بقى دت كده يقول لسكان هو يلا الصهر فريسيو وين ولا هذا اللي كنا ميا أرين تاس ما أرين ما أعرف أرين دت ولا دجان هو تاس ويا هاي عبد برا أرين تاس وصاه هذا القاضي جدو يوسف وحوي يرير جدو إن وصاه هذا القاضي يعنى قبتين يحيي راد الدولة اللي حي صار يسو إن أفرج اجتماع هين سعيد أو دور الشدي اللي حي تمنكي حلبان قربهاري اللي حي إن لوصو دورته dadka ka shaqeeyay lacagti ku bixiyay ceel waaq in la geeyo ee farmaajo lagu la dagaalay saciid abdullahi diniya qayb ka aha xilligan inuu gada soo faragashta ma aha inay garow inuu ka hadlay ahayn wax ku dar ayr waa ma santa yusuf waa ma riyay horta aynu kala qaadno siyaasad marka taagnay kursi iyo dan marka la waxna waa wax siyaasada oo siyaasad marka taagana oo la isku xalinayay waxana waa dhig daadanahay iyo dhibaato la sameynayo horta inaynu sa u kala qaadnaa fiican yeyna halka xildhibaano iyo magacyo qofku siyaasad xildhibaan uu soo saaran karaa uu waxayn karaa asay dani kari maana shanta maamul goboleed baan walba wax soo saartay wax lagu eedeenayo dani hadda lagu eedeenayo gaar waana horta malahan maamul aan soo saaran iyo farmaajo soo saartay hirshabeelle gaar u soo saartay koonfur galbeed baa u soortay هلش قلبك بس توسع رتي أرتو نور بروح كل بعناية أرتو واحد دني قاروه هذا الوقت يا أرتو ماشى المطال لكن واحد ماشى يا المنطقة تو أرنت كذا كسعته هديم مدحوينا سعيد يري محاها ورهل جداي ومدحوينا حسن شيخه والشلق تو مركي سيد اللجوء نباتينا يي وديار هذا اللجوء لجاز لجن كعلنا يي أو لجن كسر رده يي وأنه إذا قرب تاجنين waxaan u lahayn farmaajo kaddaa dadka cunqabateen ha dhibaateen wixii shalay la idin ku sameeyay aan ka wada gubanaynay maanta ha sameeynin oo dadka ha cunqabateen wada hadal hal la furo nabad ha loo furo arintaas waxa weeyo qof kasto oo muwaadin Soomaaliyeed markii dani arinta ka shardamay boqolkiiba boqol waa la soo dhaweeyay doodaha ma aragtay waxaan la socdaa karab hooska la socdaa twitterkan la socdaa facebook-yadan la socdaa group-yadan la socdaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo damir Soomaaliyeed hatta kuwa xamar jooga oo arintaas sameeyay boqolaal kamid ah arintaas soo dhaweeyay marka arinta waxa weeye waa arin Soomaalinimo ka hadlay arin maartay kooxaysi kama hadlin arin gurubaysi kama hadlin Soomaaliya midnimadeeday ku xiran tahay inaan dalka la kala qoqobin inaan koox gaar ah maartay la abuse gareynin marka haduu yiri nabad ha lagu xaliyo oo hal la wada hadlo oo cunqabateynta ha laga daayo horta in la dhaliilo oo la yiraahdo hadal xun buu ahaa horta waa nasiib darro aad u weyn marka maadaama dawladdi danina wuxuu arinta maanta credit ku helay oo butulan ku heshay dawladdi dhaxan ilaa hadda ka hadlin oo arinta baraawan madaxdi dalka ugu sareysa ka hadlin oo waxayna ka hadlin arinta gadeena ka hadlin madaxda sare ee dawladda federaalka ah waxa la rabay inay iyagu waxaan darwadeen ka noqdaan oo afar faristaan oo labada garab oo gade iyo jublan isku haysta ay isu horkeenaan oo ka wada hadla arinta baraawan waxay ahayd madaxweynuhu inuu inta hadlo u diro xeeraalinta u diro oo maxkamada u diro oo qaladka halka ka dhacay cidii ka dambeysay la soo ciqaabay ahayd ilaa hadda kamaana hadlin marka arinta adeer madaxweyne dani ka hadlay waa arin Soomaalinimo waa arin maaragtay u baahan in laga hadlo oo sa waa la shalba madaxweyne xasan sheekh markiisa loo weerarayay oo diyaaradda lagu soo riday ana ka hadlayay wax badan ka hadlay dani baa ka hadlay
عيد كستو سوماليو دمير سوماليو بكهرلي تنوى تيو كالتو بركة تيشر أنا وحمد ميان لنا وافي علينا حتى الشيخ والدفاع إنه يتيم سوى في عيني كما ما أنت وحمتها إلا ما أران كرا مركة دان سوماليات بقى لقالها بقى لقالها مركة غفل بوين وتاسعوا وهكاك آد بضو ما سنتها يوسف وحان ربعين نسوق بقبيو حلك قادي سومانت وحاسمي سعيد عبد الله الدني عبد السمد محمد قالنا وزير كأمني كأها يني وزير كحيان كأريمها قدها يود مقرادية دا فدرال كأها عبد ولي محمد حرسي ما هان كلاس عنا حيلك هذا الصدق. نيه هو هرت سلاسة أم مغلي أسوي حرام وأم مغلي إنفورميشن بعفادية رنت وقعد كاتي لكن ده أنت جودة أن كوج هاي بان كرني أنا بنتلان واحد وقبل تحل لي بربر كذي إسكسر لو هذه بنتلان بنتلان ها كالكوليشن كي وكه اللي حس الشيخ مركولها أفر لا تلمع المود رنت هو حقيقة بوشيري صوبته أحد دور الصدع لحدني لحد بيكسر لما أنطنتا لحدني لحد هدي لي والوقا من إنس السعوني واللوتشي ذا يوتره إنه هدني العكرسي هذا النغور ليس مركا arintu sida uma sahlana burbutan halka qaad maxaa tara ugu laabtay doorasho qof iyo cadaalad aaday waxaan ugu laabtay doorashadan ma gaaraysid madaxweynaha sababtoo ah 6 bilood ba asagayna u dhiman 6 bilood doorasho madaxweynaha baa waxa waa council-ka hadda waxa ka hadlayna council-ka hoose weeyaa 6 bilood uu dhameystirnaa waxa dadku oo diyaarsanaba waxa aan ka hadlayna dadku oo diyaarsanaba doorasho madaxweynaha waxa gaara dad inta referendum la sameeyay oo dastuurkii laga wada hadlay oo dastuurkii dadka loo bandhigay dastuurkan hadda Puntland hore ee 1998 waliba anagu aanu naqaano iyo Puntland 2020 uu kala duwan yahay size-kii Puntland uu ka duwan yahay dadku nambarkoodii uu ka duwan oo gobollo ku jiray hadda kuba jirinba marka Puntland horta ayadii wax u baahan tahayba gabi reconstruction lagu sameeyay dib heshiisiin loo sameeyay dib looga hadlo dastuurkii 350 qof oo isku reera baa waxa la referendum bay sameeyay baa lagu leeyahay waxaan soconay marka maba gaarinba Umar Bisla waxa ka hadlay ina xirsi maxaa xilka lagu qaaday kugu maqala anuu galan hadda sidaan qiyaasiyo galan dambi badan buu u galay waagi boosaaso dani حتى ما قرنا يوحى وي لبدي يوحى المغلي شري سيركو ساقي كنت درفتا حتى وحى يوم مقالة إن اللي يري أرمها جرو وي وين حلو بلو حليا ونو تيدي باري يوم مقالة مرة هو بلك أنا أنت أصلا يعني يا بلا وزير كمان وسعيد وزير كمان أرمها جوده أنا ما بقى قانا والله أنا أنت أصلا ليش كذا كسوكي مسافر واي هاي عبد برد جبريل وانسوق بجبيننا حلك قادس توزير كامن جاي بوتلان عبد السمد محمد جلن iyo ninkan kale Cabdi Wali Xirsi Mira Xirsi la yiraahdo wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha aha maxay kula tahay in xilka lagu qaado horta waa nasiib darro saaxiibka Yuusuf inuu yiraahdo madaxweyne Xasan Sheekh hadalku dhisaaska sheegay uu ku saxsanaa oo Puntland waa burburayso raala inaan doorasho horta waa aad baan uga xumahay waana jeclaan lahaa hadda ka bacdi dooda haddaad ila galaysid qof siyaasadda u bisil oo xanaad iyo dooda maya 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 hore u soco aragtida qofna kuma cabiidin karno cabdi barre cabdi barre madaxweynaha cabdi waxa ka hadla qofkan ka hadla hadalka uu waa madaxweyne qaranka haddaad leedahay siyaasi maaha haddii waa sheegi kartaa haddaad leedahay xasan siyaasi maaha xasan ma kala wado madaxweyne noqdo hadalka asagaa jiri adey runta aan kuu sheegay madaxweyne sharci uma lahan mana masaajid beed ilaahay inuu colaad ka abuuro xaq uma lahan taasaan ku dareensiinaya hana ku siboodi wadakhal dan ha ku siboodi hore uga soco xilka qaadista hore uga soco xaq uma lahan masaajid arrinta xilka qaadistaas waa dee adeer xilka qaadista war xil baa laga qaadaa laguma salayn karo waxba ay ahayd iyo kareen aynu tuun iska dayn hadda golaha wasiirada dowladda federaalka wiilka soo socda isku shaandheen baa la sameynaya ma waxaa la oranaya ujeedada laga lahaa shalay imisa maamul kasta iyo maamul dowlad kasta xaq bay u leedahay wili kan wasiirka oo meesha wali ma fadhiyo guriga is leeyahay maahan xaq baa dowladdu u leedahay madaxda markaa joogta xaq bay u leedahay inay isku shaandheyn sameeyso inay maanta muxuu ahaa anaa maanta kasoo qataliya ciidanaha waa la bedelahaya muxuu ahaa shalay madaxweyne xasan sheekh madaxweynuhu ahaa waa la bedelay wasiirkiisu maanta helay marka waxay ka mid yihiin dee isbeddelka la sameynayo oo isku shaandheynta la bedelayo bay ka mid tahay looma oran karo maaragtay arrimaha ka dambeysay waa in qofku siyaasad ahaan iyo caqliyan fakaraa waxaanu inayna ahayn Yuusuf hadduu maanta wasiirka gaashaanka dowladda federaalka laga dhigo oo maanta la bedelo ama wasiirka arrimaha dibadda uu maanta la bedelo lama oran karo ujeeddaa loo bedelay maahane shalay maanta joogay maanta nasiibkiisa nin kale yimid marka qofkii la bedelayaa loo sababay in ujeeddo gaar in laga leeyahay waa adduunkoo dhan wax ka dhaca wax inaga kaliya ma aad aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo dalka ka maqan oo si toosa marka qadka ugu jiray oo kala qayb qaadanay barnaamijka diiradda Shabeelle oo aan ku soo qaadanay qodobadii shalay madaxweyne Dani marka uu ka horjeediyo xildhibaanada Puntland isagoo furay kalfadhiga waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa oo studiyahan ugu soo booqday
برامج كديرة دم نقل قيب قاتي يوسف محمد ورسمة اسم مركا عاد وقف على الوضع قد بدي الشلي يحرير كدولة ده حي بونتلان وولي ميت قراره انت اس ايان وقت اهلي عاوة برامج كا فلنقين تديرة ده الشبال وحان امهد علينا يا محمد امين اطوريارا يا احمد قد لما انت قلقيب قاتي نقو اسكدو بنو حندين كيكتين انا بدجلي